شلو قد بيس من النجفير العتن أي شنتي كل ما بهاي استبا وروح حاجة ما أزيس ما بهاي استبا والنجفير والله ميم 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 أنا نلاش هل جهرة حسن شقور الحوجة نوع متي هدا دمين جن غتني أدب أقول لي جنا إلهي بعت لكم وحلم ما هي سنة وحنا ما هي سنة وح وحش يا جنا ملها مين ما قالوا حسن ما ده أنت هاد باش ما قال لي إذا كعر أهم جيلال كاكن أنا قم كاني وح قال يبا كان لارد حول على لباتن يسدح دولار جوا حقا وحلق كنا لارد حول على لباتن يسدح دولار جوا مساكن ما قد أكر بيل كنا كم قاد سبت وحواي قف ما تدب هدوك راح تمداوي سكر وحواي سكر ما يستروها إبروها مرك إلهي بانو مغنيو نلول ما يسنو الله لنا الله هدي شلايا هيد شيلينك الصوماليغا كنا أوين كنا أوير هاتن كنك شيلين أيا للاي هاي أو شاحي أيا لشبن لاي هاي قفك الصوماليغا قيمانتا دقاليه سهلك أوير وإن أويران أو شاح الشبن كرو دادكا فريكو ديركا أوتاقا قوباها شاحا لبو إيبيو حوك ستدا إيا داديوه كالي إيا قرعستاد شاحا إيبسا أيا قورتا إسوكو جرا نوري يوسف تاني يدولدي كعانكا إيا محمد سياد بره وحا هالكانو أحا فدبو لحو بي إيا دقمدا ودجير أي كو إيبينيسا شاحا وحا مددا سي أو كبادا سدوني سدح سنو دقالها كاكسو حارو دا أي كاماريانيسا نلوش قويس كيدا والله إن بادانو كجرا إلا سياد بران فريانك ميرشان gabara iga dhaawacanta dhibaato badan oo ku soo marnay heerar kala duwan oo soo marnay hadda alxamdulillaah waa shaqaysana meesha waa joognaa laakiin isbeddel dhalo sidaa ku soo baxnaa magaalada ku soo biir wax kala socda ma lahan wixii aan ka san xawdiisan ilaa lix saac anagoo joognaa dan xireynayna wax dhaqaaqaya ma le wax kala socda ma le waa deyn ki wax ka qaatana deyn uu kaga qaadana ki macnaa in xawaayta gadalaha lacag ma haysto waraar ilaahay xaq ka yimid iska jirma marka aad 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 jiilal darana magaalada yimiday waa way ba saxada koor soo marin bar jiilal saana waxaan maleena waaqi caga bararkan marintaan oo kale intood soo marna laakiin wax hadda macnaa wax aan ka sawar 100 xabarootaan oo gada waxaan halka hadda 40 xabarootaan suuqa keenay wax gad maayma habeenki aan xireyna marka alxamdulillaah ilaahay keenay alxamdulillaah way cid aad loo saaray malahan cid macnaa asaaka dambeyl leeyahay malahan anaga saxabaana saxabkuna wuxuu rabaa in wax معنا وحي كان صدق كي معنا شق فرصة الله شق يصلها إنه وحلو أو معنا إنه لا ندبرنا الماء أنا قد لا ندبرة كوا معناها قد ما يقول لا ندبرة الماء نافها نستا وح إلهي أرتسي وحسن دو سمعي ما هي وح كان عدي كان تأي وح يقول سمعي من مال مركا الله نسوينا الله نسوينا كل حلقا لتاقي هاي وايك قد وانت هاي وقت يدي هري waayo dadkii shaaxa ka cabi jiray ayaa haatan xabadii rootiga iyo koobkii shaaxa isla helila deemiyi ayaa ku batay meheradaha qaar kood ayaa xirmay halka kuwa kalena ay wadada ku sii jiraan wallahi deynay u badan yihiin waa isku dagaalaysay war lacagteydaysi maantana waxa ku jiray dagaal iyo mur shalo ugu dambeys nin aan ugu feeray lacagtan oo yiri shanti kun ma baheystaba war wixiga ma aziis ma baheystaba waan ugu feeray wallahi marka magaaladu waa xakirantahay ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu xakiraantan nooga bixiyo dalka anaga iska leh mabaanta marka ilaahay jiilalka anaga bixiyo xisaaqad waa saxan laa nasi anaga masaakiinanay xamaaliyanahay dadkan ku hoosnoolna dadka day wax waayeen anaga yaa wax ka gadeyna ilaahay wax ka gadeyna mal waa inay maalin walba ay jiraadaan war wax ma haysto waa kugula dagaal adeeg kugula dagaal lagu dilaa ma marka anaga rooti 40 xabar rooti aan suuq ku haynaa shaahan ku haynaa in wixii nooga maana rabnaa ilaahay waxna siiyo ilaay magaal san ilaahay noo dhaam san allah noo dad noomar rag noomar shaqeel meena agoon way marka ilaahay xal ha keeno ilaahay xal keeno xal ilaahay og yahay allah ka marka waxaan subankan waxaan dhii lahay shaqo ilaahay shaqo abuur ha siiyo wax kaloo dhii lahay male shaqo abuur fiican allah ha siiyo meel u shaqo tagan allah ha siiyo qaadar dhaqaalaha waddanka waxa waaye dadka la soo geli kare shacabka soo geli kare shacabka dad shaqo waaye waddanka inta wax uga imaanay saab ka canshuura la iska qaada canshuurta la iska qaada dalkaaga lagu hormariyay haddana waxay naxad canshuurtu diibay horta waxba lama hay koobki shaah lama shuba karo xabadi rootiga ninka ka cunaa waa dagaal marka xal allah keenan leena kulli wax kale ma dhahay dhaqaal xumada jirta ayaa saameyn ku yeelatay kuraasti amirnaan jirtay hadda waa faaruq dhaqaaliyada dalka ka jirta ayaa si isku mid ah u saameysay dadka grad waxa saameyn ku yeelatay
dhaqaale yarida jirta iyo nolosha isii xirxireysa waxa uu sheegay in koobkii shaaha la shuban la yahay iska bada in dabka la shito waa ay tahan ku dhahay dadanka dhan waligeed ma naqaan ku dhahay 10 sano waxaan ku risaan ma naar hadda 6 bilootkan ugu soo dhacdaba waa yaab shiidka hadda jira waligis ma soo maro hata jikadiyan shida laan wallahi billah jikadiyan qadin ka taaganaha nolol kaliis ka dhaaf dadka hadda nafaqo darro u laayaa wax aga bararka waxa nafaqo darrada cudurka jiro dhan nafaqo darro waa dhibaatada taagan hadda si looga bixi karo ma garanayo wallahi anaga hadda rijana ma lihiin ba dheexaa wax aan hadda uga bixi karno ma garanayo waa ba yaabanaha ilaahay asu qadir waay hordad muslimaana noo kaalme laakiin hadda wax wajiyo hadda dhibaatadan uga baxayn oo hadda noo muuqda ma jiraan laakiin ilaahay maan baryayna mad masaakiin askanahay ilaahay baa waxna sii kara shaahal wax shuba iska dhaafa ninba ninka shaacaba oo fiiriha waa yaaban yihiin wax shaah shuba kara iyo wax quraac dili kara iyo meelaha waxaa la wareegaa xataa bahalkan bataatiga iyo aan nolol laga raadsan wax kaloo lagu noo dadku hadda ay gadi karaanba ma laha nolol xumo waxaa jirta aad u liidataniyo meesha dadku way isigeemadgi waxaa la fadhi ku diri la iska fadhiyo waay maane wax shaah cabaa horta waa qaliir ba haddaad fiiriso waa iska fadhiyaan dadku war hebel waxaa haysaa war hebel waxaa haysaa leelisley ninka kale ninka kale wuxuu malaynaa ninba wax wuxuu ku leeyahay warniyo maalmahanba aniga waxaan ahay dhinacyadan fiirinayay meel waxa iga jiraan ka silaa ninka magaalada dhamaa iga horta mid ku leeyahay nin wal maxaa la sameynaa marka marka allah noo maqaniyo wax la haayo mala ilaahay baa tala ku filan wallaahi alxamdulillah wax la sheega lama hayo waxa waaye aad iyo aad ayay u liidataa xaaladdu marka haddana rajo oo aan leenahay rajo meeshaas ama wax ka imaadaanna ma jirto waa arrin aad u hooseysaan ku jirna maya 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 anaga nolosha xilligii hore xasan shiikhii hore xoogaa noocay matay hadda damay naga naqatani aad baan u liidanaa ilaahay baa tala ku wax xalam ma haysano wax nolol ma haysano waxa wuxuu sheegna ma laha miyi magaalo wax isma dhaanta hadda baash magaalada iyada ka car ahba sababtu waxa waaye qof maanta dhib hadduu garaxta ma daaweysan karta waxa waaye iska dhammaystir waa ebir waa marka ilaahay baa noo maqaniyo nolol ma haysano allaan leenaha alle wax kaloo hadda sabayn karna male dunidii adduunkuna waxaa nagu fiirsanayaan dhibaato wax noo gargaaraa ilaahay ka sukow ma jiraan marka alxamdulilah ilaahay baa mahadsan annaga waxaan hayna male dadka danta yar waa kuwa u nugul xaalad kasta oo dhaqaale yari ee soo wajahda dalka zikriya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho